habeen wanaagsan dhamaantiinba ku soo dhawaada qodobada wararka caawa ee idaacadda kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dib loo soo celiyay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dalka Kenya. Ra'iisul Wasaare Roble oo booqday xaafadihii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwii diidanaa mudkorsigii ay ka laabteen baarlamaanka. In ka badan 20 ruux oo saacadihii ugu dambeeyay xanuunka corona ugu geeriyooday gudaha dalka. Kulan looga hadlayay amniga deegaanada Galmudug oo ka dhacay duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maamulka gobolka Banaadir oo kulan ka yeeshay u diyaar garowga maalmaha ciidda. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya oo dowlad ku meel gaar ah u magacaabay gobolka Tigray. Iyo wasiirka maaliyadda dalka Qatar oo loo xiray tuhun musuqmaasuqa. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo dag Play Store-ka. Dabaqyada ugu dhaadheer dalkeena dhismayaasha ugu adag ama ugu quruxda badan iyo shubka la isku halleyn karo waxaa lagu dhisay shamiitada National oo ay ku keenen shirkadda National Cement. Intaas waa qodobadii aad dhageysateen. Waa habeen Khamiis ah 6da bisha May 2022-ka waxaa soo saaray Cabdullaahi Maxamed Cali, faahfaahintana waxaa la diyaaray Cabdi Sattar Xaaji Cali. Aad baan mahadsantahay Mawlid Xaaji Cabdi, habeen wanaagsan ku soo dhawaada warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dib loo soo celiyay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalka Kenya. Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa dhameystiray faahfaahinta. Dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in dib loo soo celiyay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dalka Kenya. Arintan ayaa waxaa sheegay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala, kaas oo shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in Soomaaliya ay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee la lahayd Kenya. Al-Cadaala ayaa sababta go'aankan loo qaatay ku sheegay inay tahay in labada dowladood ay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyadoo lagu saleynayo mabaadi'da ixtiraamka iyo madaxbannaanida dowladeed. Faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinnaanta wax wada qaybsiga iyo nabad ku wada noolaashaha, wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale xaqiijiyay in arrintan uu kala shaqeeyay dadaal xoogan uu ku bixiyay amiirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al-Thani. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha daris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhaweyneysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha daris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyadoo lagu saleynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinnaanta wax wada qabsiga iyo nabad ku wada noolaashaha. Madaxweyneyaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrinta. 15-kii bishii December ee sanadkii hore 2020 ayaa ahayd markii ay Soomaaliya si caral u joojisay saaxiibtinimadii iyo diblomaasiyadii kala dhexeysay Kenya, waxaana dhammaan diblomaasiyiinta reer Kenya lagu amray in ay Soomaaliya uga baxaan 7 cisho gudahood. Sidoo kale saraakiisha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay dalka ku soo laabtaan. Dowladda Kenya ayaa markii horeba sheegtay in xiriirka uu dhankeeda caadi ka ahaa dhowr jeer oo dowlado iyo diblomaasiyiin ay arrintan kala hadleenna waxa ay sheegtay in Soomaaliya dhankeeda looga baahan yahay in ay ka soo celiso xiriirka. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa fashilmay iskudayo uu orgoboleedka Igad ku doonayay in lagu xaliyo xiisadda ka dhaxaloosneed labada dal, balse Qatar ayaa haatan loo arkaa in soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ay ka qaadatay doorka ugu weyn. Waxaa la sheegay in go'aanka dowladda Soomaaliya uu yimid saacado un kadib markii ergeyga Qatar ee wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Mudlaq Al-Qahtani uu booqasho ku tagay magaalada Nairobi, halkaasina uu kula kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta isagoo gaarsiiyay fariin uga siday amiirka dalka Qatar. Sidoo kale bogga Twitter-ka ee madaxtooyada Kenya ayaa maanta la soo dhigay sawiro muujinaya in amiirka Qatar uu booqday Kenya uuna la kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ay xiriirka u jiraysay Kenya waxyaabaha ay ku andacootay waxaa ka mid ahaa soo dhoweyn heerkeedu sareeya oo magaalada Nairobi loogu sameeyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi, taas oo ay dowladda Soomaaliya u aragtay in Kenya ay ka shaqeynayso faragelinta gudaha Soomaaliya. Waxaana xigay in maalmahaas Nairobi ay heshiisyo la gaartay hogaamiyaha Soomaaliland, waxaana heshiisyadaasi qayb ka ahaa in Kenya ay safaarad ka furato Hargeysa iyo in safiir ay u dirto Soomaaliland.
waxaana haatan u muuqda heshiiskaasi mid meesha ka baxay maadaama waxyaabaha lagu heshiiyay ee qayb ka tahay in uu Kenyaata iyo nidaamkiisa ay ixtiraamaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dawladda Qatar ayaa dhowr jeer hore la sheegay in aysan dani ugu jirin xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo sii xumaada, gaar ahaan kiiska badda, iyadoo dooxa lagu eedeenayo shidaal baaris inay ka wado soodinta badda Soomaaliya oo ay dawladda Kenya muranka gelisay. Inkastoo dawladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso in waxyaabaha laga wada hadlay aysan ku jirin kiiska badda oo maxkamadda cadaaladda dunida ICJ waqti xaadirkan hor yaala go'aan laga sugayo. Aad baad u mahadsantahay Cabdullaahi Maxamed Cali. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa booqday xaafadaha ay ku dagaalameen ciidamada dawladda iyo kuwii diidanaa muddo kororsiga laga laabtay, iyadoo dib loo furay goobihii difaacida ay ka samaysteen ciidamadii mucaaradka. Sekeriye Maxamed Salaad ayaa dhameystiray faahfaahinta. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Arroble ayaa galabta booqday goobihii ay dhawaantan ku dagaalameen ciidamada ka wada tirsan dawladda Soomaaliya. Ciidamadaasi oo qaarkood ka gadoodey muddo kordhin ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen hay'adaha dawladda, inkastoo markii dambe go'aankaasi laga laabtay, waxaana buuq arintaasi ka dhashay uu sababay in 25-kii bishii hore qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho uu dagaal ku dhaxmaro ciidamada ka wada tirsan dawladda Soomaaliya oo qaarkood ka soo horjeedeen go'aankii muddo kordhinta. Tan iyo waqtigaasi waxaa socday dadaallo xiisadahaasi lagu daminayo, iyadoona shalay gelinkii dambe ay suurto gashay in heshiiska badambeysa laga gaaro, lana faro in ciidamada muddo kordhinta ka gadooday ay xarumahoodii dib ugu laabtaan muddo 48 saacadood ah. Iyadoo arrintaasi laga duulayo, ayaa waxaa galabta goobihii lagu dagaalamay oo ciidamo ay ka samaysteen dhufayso booqday ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Arroble, isagoona halkaasi ka sheegay in amniga uu ku wareejiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya taliye Xijaar. Waa ilaahay maadiis maantay inaan ka soo qayb galo furitaankii wadada ee dabka hoostiisa ahayd. Saacadan wixii ka dambeeyo waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo wadooyinkeedii iyo ammaankeedii taliye Xijaar. Wabillahi tawfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacanta bir aad ku qabataan. Marka walaalahay kulli waa mahadsantihiin, taliyihiina waa kanaa ku wareeji. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo wadadan aan furno. Saa darteed waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed isgooska mirnaay Soomaan meeshaan jeegna waa ka codka sareynaan ka maqlo waa ka marka waa maasantihiin. Billahi tawfiiq idinkana ajra iyo xasanad Allah idinka siiyo. In dib loo furo goobihii ku xirmay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sabab u noqonaysa in maalmaha soo aadan ay guryahooda ku soo noqdaan kumanaan ruux oo hore uga barakacay rabshadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay caasimadda. In ka badan 20 ruux ayaa saacadii ugu dambeeyay xanuunka korona ugu geeriyooday gudaha dalka. Abdirahmaan Axmed Gacal ayaa dhameystiray. Tirada dhimashada kiisaska xanuunka korona ee gudaha dalka ayaa sare u kacday, iyadoona waray soo saartay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ku sheegtay in saacadii ugu dambeeyay la xaqiijiyay gudaha dalka xanuunkan ay u geeriyoodeen dad gaaraya ilaa 42 ruux. Wasaaradda ayaa sheegtay in 48 saac ee ugu dambeeyay xanuunka laga baaray dad gaaraya 2204 qof, iyadoona sheegtay in 247 ruux oo dadkaasi ka mid ah laga helay fayraska korona. 181 qof oo ka mid ah dadka COVID-19 laga helay ayaa wasaaraddu waxay sheegtay inay ku sugan yihiin deegaanada Soomaaliland, halka 37 ay ku sugan yihiin Puntland. Banaadir oo laga helay 13 ruux, Hirshabeelle ayaa la sheegay in laga helay 9 ruux, Koonfur Galbeed oo 4 ruux ah, iyo Jubbaland oo 3 ruux ah. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka saacadihii ugu dambeeyay la xaqiijiyay in xanuunku uu ku dhacay 155 ka mid ah ay yihiin lab, halka 92 ruux oo soo artan ay yihiin dhidig. Tirada guud ee dadka laga helay xanuunkan tan iyo markii uu dalka ka bilowday ayaa ah 14,368 ruux. Bogsashada guud ayaa ah 6,152 ruux, halka tirada guud ee dadka xanuunkan u dhintay ay yihiin 745 ruux. Kulan looga hadlayay amniga deegaanada Galmudug ayaa ka dhacay duuladka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa Cadaado ka soo warramay. Shirkan waa mid asbuucii mar la qabto, isla markaasna ka qayb galeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida Galmudug, laguna lafa guray wada shaqaynta ciidamada dhexdooda ah
oo ka qayb galay kooxanka taliyaha ciidanka daraawishta galmudug taliyaasha ururka labaad iyo saddexaad ee ciidanka daraawishta galmudug ayaa lagu qabtay xirada ciidamada ururka labaad ee midnimo ay ku taala duuradka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud kulankan ayaa intiisa badan waxaa dirada lagu saaray sida wada shaqayn buuxa u dhaxmar lahayd dhamaan ciidamada daraawishta galmudug isla markaasna iska kaashan lahayn hawlgalada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhawaan laga bilaabay doon deegaan badan oo ka tirsan galmudug kuxigeenka taliyaha ciidanka daraawishta galmudug gaashaanle Cabdikariin Maxamed Qeyr ayaa saraakiisha ciidamada daraawishta ee ururka labaad iyo saddexaad wax la wadaagay sida ay muhiim u tahay in la helo wada shaqayn xoogan oo ka dhaxaysa dhammaan saraakiisha iyo ciidanka daraawishta galmudug si laga guuleysto wax kasta oo kor imaanaya nabadgelyada deegaanka galmudug falanqeedarna waxay ku sameeyeen isku xirka howlaha ciidamada daraawishta galmudug kulanka markuu soo dhammaaday waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay taliyaasha ururada labaad iyo saddexaad ee daraawishta galmudug gaashaan la xasan maxamed ibraahin iyo gaashaan la abdullah xirsa diiri iyo shaarib ayuu wuxuu ku saabsanaa shirkaasu islaxgalka saraakiisha iyo dhismaha ciidanka iyo isfahamsiinta qaabeedka difaaca iyo hadii ilaahay ku idmahayo loo geel sidii loo wajihi lahaa cadaawada badan ee nasoo ku soo wajahan dowlad goboleedkan ciidanka u nahay galmudug waxaan ka hadlaynay oo isugu nimid inaan ka hadalno waddanka baahida deegaanka amniga isdhexgalka ciidamada iyo saraakiisha inay wada shaqeeyaan saraakiisha galmudug ururadooda waxaan sameyn doonaa isdhexgal saraakiisha sida baahida ciidanka ee daraawishta kor loogu qaado daraawishtana loo soo saaro ciidan u shaqeeya deegaanka iyo dalka iyo amniga xasilooni waddanka ku soo ceshay waxaa saraakiil u nahay oo u taaganahay waa maamulka galmudug asaga waa inaan ku wicino wax walba dhibaato ah oo ku soo wajahan aan la qabsano haddii amni tahay haddii wax walba la dagaalan tahay inaan hortaagnaano taliska ciidanka daraawishta galmudug ayaa waqti badan ku bixinaya isku dhafka dhammaan ciidamada daraawishta galmudug ee ku kala sugan deegaano badan oo ka tirsan galmudug si iska kaashadaan howlaha nabadgelyada dhammaan deegaanada degmooyinka galmudug isla markaasna u bilaabi lahaayeen howlgal Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan galmudug xasan axmed maxamed reedi kulmi cadaad maamulka gobolka banaadir ayaa kulan ka yeeshay u diyaar garowga maalmaha ciidul fidri warkan waxaa faahfaahinaya maxamed cabdi xakiin xirsi xilli lagu gudi jiro waqti roobaadka guga oo wadooyinka muqdisho ay fadhiisteen biyo isla markaana ay xireen taasoo iyadana caqabad ay ku noqotay isticmaalka wadooyinkaasi shacabka soomaaliyeed ayaa maamulka gobolka banaadir kulan ka yeeshay kaas oo salka ku haya sidii wax loogu qaban lahaa howlaha nadaafadda iyo bilicda magaalada muqdisho sidoo kale waxa ay maalmo qura ay naga xigaan maalinta ciidda soonfur iyadoona shacabka soomaaliyeed ay wadaan u diyaar garowga maalmahaasi cumar maxamuud maxamed cumar filish gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa maanta shir gudoomiye shirka toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka banaadir kaas oo ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada gobolka iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir waxaana shirkaasi looga hadlay dardargelinta howlaha nadaafadda iyo bilicda magaalada muqdisho iyadoo sidoo kale looga hadlay sare u qaadidda dakhliga dowladda hoose ee xamar gudoomiyaha gobolka banaadir cumar filish ayaa faray mas-uuliyiinta kale ee degmooyinka gobolka banaadir inay dardargeliyaan bilicda magaalada muqdisho maadaama la guuda galay xilli roobaadyo isla markaana degmooyinka qaar ee gobolka banaadir aysan wanaagsanayn nadaafadooda shirkan ayaa ah shir toddobaadla ah waxaana la qabtaa mar iyadoo diiradda lagu saaro howlaha kala duwan ee hor yaala maamulka gobolka banaadir waxaana warbixino loogu dhagaystaa gudoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir dowladda federaalka etoobiya ayaa isbeddel ku samaysay madaxii maamulka ku meel gaarka ah ee ka talinayay gobolka Tigre ee waqooyiga dalka Ethiopia gobolkan oo muddo ay ku dagaalamayeen kooxdii TPLF ee gobolkaasi looga awood roonaaday iyo ciidamada federaalka Ethiopia ayaa haatan yeelanaya maamul cusub Nulu Nega ayaa madaxa gobolkan ahaa tan iyo bishii November wax yar un kadib markii ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed uu ku dhawaaqay olole military oo ka dhan ahaa kooxdii TPLF Mulu ayaa haatan lagu bedelay Cabdiraxmaan Bilaay oo horey u soo noqday wasiirka hal-abuurka iyo teknolojiyadda ee dowladda federaalka waxa arintan lagu shaaciyay war laga soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed halkani way idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho u diyaar garoobay wararkii dibadda wasiirka maaliyadda dalka Qatar ayaa loo xiray tuhun musuqmaasuqa warbixinta ayaa intaasi ku dartay in xariga wasiirka maaliyadda uu amray xeeraaliyaha guud ee Qatar isla markaana uu hadda socdo baaritaan ku aadan eedda loo soo jeediyay wasiirka
al-Emadi oo ahaa wasiirka maaliyadda dalkan hodanka ah ee qaliiska carabta tan iyo markii 2013 wuxuu kaloo madax ka ahaa sanduuqa maalgashiga qadar oo ay taalo lacag ka badan 300 bilyan oo dollar gudahan dhigay siyaal warkii habeenimo kala socoteen reer kulmi waa naga intaa